وافتخر. يعني يقول عادي أربعة إن شاء الله بإذن الله الكريم ينعمك الشكا يو جايز. هات كرة واحدة عادي كوب كل شيء سوقات إن شاء الله إن محل هذا هاي شيء هنا سو كوب كل شيء سوقات سافر يستسود وهذا إن شاء الله بإذن الله الكريم وحروا أنا أمهد عليكم ولا عليه عصب ونقص بيرمي إن محل إلى هوا ما سنتين جزاك الله خير. Welcome so the weather and walaalay hore tan waxaan dhahay lahaa wad ma santiin sa ila socotaan insha Allah bin Malaal Kareem so maanta maxaraba in ka sheekay waxa waaye maanta xarwa in ka sheekay walaalahay hada kora waxaan dhaqday qasada markaan soo xasuusto subhanallah hada kora waxaan dhaqday ilmihii way yaraayeen saddexdii waweyna haystay soo way yaraayeen and I think about it markaas waxay jirtay and kan saddexaad markaan la leeyahayna markaas saddex sano ay baray jirtay kan kalena laba jir aha kan kalena markaas waxa dhashay baby aha so and I'm held that issue again waxaan rabay inaan geeyo dhaqtarka and you know and control kan yar control laha markuu dhashay ilmaha madqana bil kasta waa la control samaha so control kaas laha and kuwan kala control lahayn kullu wax ku wada kaxay waxaan dhahay bal hal mar control ka ku dhaafo so saddexdeedu was ku wada kaxay marka sheekada waxaan rabaa ina in sheeko ina wax inay kala tagan diiday waxa dhacday habeen bariyo kala marka baxay habeen ka horaysay odayga waxa ka dhumay bas kaarka oo waxa ka dhumay bangiga karkiisa bangigu waayay subaxii shaqo lahaa marka baawurkan inuu patrol ku shubtay ahayd so waxaan siiyay kaarkaygaasi kaarkiyan siiya bangiga wuu baxay batrool ku shubtay asaga wuu ilow inay siiya anna waa ilow inaan weydiiyo soo subaxii ala sayidi shaqo aaday bangiga kaarka wuu qaatay so aniga maxaa la dhahay isheegana anigana wuu ilaahay markii waa iska ilow asaga wuu ilow anyway waan baxay bas mawaagas gaari ma aadan wadanin laysan ma aanan lahayn so ciyaarka waxaan ku aruursaday maxaa la dhahay isheegana beeginkii iyo ku aruursatay yiraad meeshaan ku dhagaan dhahay kii labadii kale meeshaan ku ritay so baska raacayna so baski aan raacay maxaa la isheegana so waxaan wada sanuud yaraan wataa waan xasuustaa waliba shan yuro waa igu jirtay kaarka maxaa la isheegana sanuuda so maba aan ka fikirin boo kaarka iyo baski aan goostay maxaa la isheegana markaan kasoo daganay ciyaalka waxaan usii gaday mataqaana roti iyo bretzel ay dhahaan aan usii gaday yunoo kaarkayga isku haleynoya so maogadeen idinka so dhakhtarkayga aaday dhakhtarkayga kasoo dhammaaday bangiga rabay inaan maro oo lacag aan kala soo baxo so inaan bas kusoo noqdo kaarkii male oh my god banaankan joognaa qabow waaye maxaa la dhahay isheegna lacag shilna iguma jirto intii ugu dambeysana ciyaalka waxaan ugu gaday cabitaan iyo wixii bresalkii ugu gaday inti kaletana baskiyaan kusoo raacay shilin ma haysto kaar bangi ma haysto centerkan dhex taagana saddex ciyaalo yarna baa wixii igu jiraan baawurka iyo baby vanka igu jiraan shaleema igu furantay ilaan bas wax lagu raaca maleh habita adduunka igu darneed bas wax lagu raaca male adduunkana bas maxaa lahaa ii sheegana tuugnimo ku raac ceeb waaye haddii lagugu qabto adigoo mataqaanaa ii sheegana baski tuugnimo ku raacayo oo ilmo yar weli wata moogtahay wallaahi alcadiim maalinta inta meel aan dhaqaaqan karin waaye so maxay sheekada igu noqotay waan ku qasbanaaday inaan baska tuugnimo kusoo raaco definitely qasab igu noqotay waagaas hadda jarmalku waxay sameeyaan baska maba geli kartid hore inaad ka gashid waa ninka aad tusta kaarkaaga ama gaarka aad garaacatid oo tustid ninka ama tigid aad goystid maba iska geli kartid awel laakiin ma ahayn jira gadaal waa kasoo koraysa wax ku weydiinaya male anyway you guys baski aan soo koray ciyaalkaygaan fariisistay aan saas usoo fariisanay stop markuu dhaqaaq stopkii labaad intan labaa kasoo gashay intan labaa kasoo gashay kuwii waxaa waay gadaalna way kasoo galeen kuwii controlka baska maxaa la controlay war waxaan ku dhahay subxaana allah wadniya hal mar wuxuu ii qabowey maxaa kaa gala farahayga dhidida ka daayta dhid caadi iga daayay wallahi alcaliim I never forget maalintaas weligii miinuwaay so qofba markay soo maraayaan aniga saasa u gariiraaya waa ogaa kaar ma haystay markuu ninka saan ii soo gaaray wuxuu yidhaha tigidkii aan boorsadeedaan furay naag tigid haystaan iska dhigaya boorsadeedaan furay tigid bil ka hor aan goostay ay ugu jiro tigidkayaa tigidkii bilkii ka hor aan soo qaaday waan u dhiibay hoos maxaan ka dhahay xisbinullaahi wanicma wakiil xisbinullaahi wanicma wakiil ninkii u dhiibay dhabbaa ku siiya ilaahay amarkiis
igu fiiriyey wuxuu malaa'ig kor taagnaa laba daqiiqo uu kor taagnaa saan u fiiriyaa bahalka aniga waa fadhiyaa ilmihiina daldalmaayaan leeyahay aanusa abaayaalow se u fiirinaay abaay tigidkii ii dhiibano tigidkii ii dhiiba tanki way u dhahayno waa iga dhaqaaqay subxaana allah waxaan rabay arrintaa inaa idin kaga sheegay waxay ahayd ereyga xisbunullaahi wanicma wakiil xoogga iyo quwadda ay leedahay subxaana allah maalintaas waxaan ku dhahay ereygaas aan dhahay iyo ninkii dee intuu fiirinaya waan u jeedaa wuu arkayaa dee maalinta aan goostay bisha aan goostay meeshay ku qoran tahay bilka hore aa tigidkaan goostay waa tigid oo bilka hore aan goostay meeshay ku qoran tahay inaan tigidka maalinta aan goosanin waxaa ku qoran maalintaan goosatay bishaa goosatay ee maxaalaa saacadda aa weliba goosatay ku qoran ninka waa kor taagaya hal saac u fiirinaya bahalkii jas qalaas waxaan dhaha waa lagu qabanayaa qalaas xisbunullaahi wanicma wakiil ay ugu filnaatay marka walaalahay waxaan rabay inaa idin sheego qasidaan ilaa iyo maanta way ugu taagan tahay waayo maalintaas saan dareemay ilaahay baa ogaa ilaahay subxaana watacaala midda kale uu ogaana waxay ahayd inaan aniga aan tuugana ma iga ahayn oo dan iyo daruuf ii geysatay I could not inaan gurigayga imaado si kalaan ku imaado ma aanan haynin way kalaan ku imaado ma aanan haynin weligayna macnaha tigid haddaan goosto macnaha bas haddaan raacayo inaan tigid goosto waa qasab so ilaahay subxaana watacaala waa qafuuru raxiim okay ilaahay qafuuru raxiim waayo way arkay daruuftii haysatay inaysan iga ahayn inaan tuuganimo ku raaco inaysan iga ahayn inaan mataqaana dadkii dhaco mii fahmaysa waxaan ka hadlaayo so qalbigaagana waxa waaye qalbigaagu ilaahay la socdaa soo mogid ani qalbigayga ilaahay subxaana watacaala ugu daalacday inaan desperate aan ahay u arkay marka annaga haddaan muslimiin nahay alxamdulillah waxyaabo badan uu ilaahay na siiyo isaga xijaabna sharta uu ilaahay noo dhiibay and we are blessed wallahi blessed people aan nahay because waxa waaye ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay anig iweydiiso waan ku siinayaay ask okay iweydiiso waan ku siinayaa marka maalintaas waan weydiistay maalintaas asaan ka hoos galay wax walba asaan ka hoos galay asiga igu filnaaday ilaahay waxaandha adaa igu filan ilaahayna wuu ijabaabay yugaas ilana igu soo istaagto markaan soo xasuusto okay so marka walaalahay insha allah biidnillahi alkariim ereygaas inaan badsanno aan ku talagalno walahi ilana igu soo istaagto because waxa waaye alxamdulillah horta rabbigii abuurta waa jecel yahay okay annaga dhanna waana jecel yahay waayo wuxuu dhahay ilaahay subxaana watacaala haddaa saan ii soo qaadaan waa idiin soo ordaayaa samaha ee annaga caasino marmarka qaarkood oo ka fogaano ma fahantay maana ugu talagalay inaa ilmeeyo laakiin alxamdulillah calaa kulli xaal ilaahaygii abuurtay aadaan u jeclahay inshaalla qasi kaleetan waa inoo soo wadaa haddii ilaahay idmo aniga igu dhacday duurkaana ilaahay badbaadiyay duur kaleetan waa jirtaa insha allah iyadana waa idinka sheekeynaa qasimo qasiyaal isoo mareen a jiro marka alxamdulillah you guys waxaan rabay qasida inaa idinla sheeko inla qaybsado mar walba in ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno mar walba mataqaanaa ii sheegeen aniga maalinta waa ceebobi karay ko waxaan ku ceebobi karay waxnaag oo muslimad ah oo xijaabana ahay ma fahanteen ciyaal yaryarna waa wataa ciyaalkayga markay arkaa hooyadiiyo lala kacay oo mataqaanaana horta waa lagu ceebeysanaya marka saas o kale tigidka lagu qabsado waa lagula kacayaa waa lagu haysanayaa mataqaana jarmalka waa hool kaleeto mataqaana ilaa booliiska imaado waa lagu jijiyaa ilmahayga hadday arki lahaayeen ka waran yno ana ilmahayga unbaqaya inay waxaas igu arkaan yno waxay ku dhaafaysaa dhaawac gaaray ku dhaafaysaa ilmihii mugtahay waxay ogaanayaan hooyo inay tuuganimo lagu qabtay okay s
soo een mid kale tan dadka kale xata macna way fiirna waxay leenahay qootiga sida lagu yaqaano waa you know wax way xadaan oo suba ceebtooda ma hawa caadadooda ma faanteen special hijaab marka xiran aniga aniga kaliya represent iska ma hiilde ummada muslimiinta dhan aniga represent ka ahay aan matala ya marka hijaabka aan xiranahay ma faantay so waxyaabaha soo kaleeto marka jidka lagugu qabsado waa ceeb aad iyo aad u weyn ceebtaasna ilaahay subxaana watacaala baa iga saaray ilaahay subxaana watacaala uga mahadcelinaya everyday ilaahay subxaana watacaala uga mahadcelinaya waayo ceeb weyn baa igu soo socotay ma faantay tigidkana yacni qofkan caadi ugu jiiday qofka hal mar u fiiri kaliya waa ilaahay baa indhihiisa ka qabtay ka tiray oo tusinba amaba tusay inuu tigidka cusubi amaba tusinba may fahmaysaa su u taagna kor taagnaayaan la yaabay cabaar u haysta tigidka yacni u fiirinaya tigidkuu fiirinaya cabaar adowna waa laga indhasaabay marka walaalahay subxaana ilaahay subxaana watacaala isku xirno walaalayaal ilaahay subxaana watacaala mar walbina isku xirno oo mataqaanaa haddii oo wax nagu himaadaan weyn inaan mataqaanaa xisbinullaahi wanicma wakiil afkeena aan ku qabano oo aan barno qasidan waxaan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo qasidan mid kale tinnash insha allah waa idin si wadaadaa ka heshaan qasiyaasha noocaana wa igu dhacday inaydin ka sheekeeya qasiyo noocaan oo kaleeta ah insha allah waa idin kaga sheekeynaya haddii ilaahay raali ka noqdo hoos iigu soo qora qasid kaleeta inaydin kaga sheekeeyo qasi kaleeta igu dhacda anoo yar weliba 13 jir ah idin 13-12 ma xasuusta laakiin anoo yar ee igu dhacda qasidan marka aniga weligay alahay waxaan ahaa qof anaa is-amaaneynin waxaan ahaa ilaahay ee isku xira mar walba waxaan jecelnaa ilaahay isku xira subxaana watacaala dad ma jiraan oo dhaho sixir baa jiro kan baa jiro kaas baa jiro wallaahi alcadiim way jirta waa ogahay i know inay jirto nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada sixray soo maa so waa ogahay laakiin always waxaan jeclaa inaan ilaahay subxaana watacaala isku xiro maadaama ilaahay subxaana watacaala maantas aan isku xirayna ilaahay subxaana watacaala wuu ii jawaabay so ma fahmin insha allah bidmilaal kariim qasidan dambena insha allah waa idin kaga sheekeyn doona insha allah maxaa ka tiraada qasidan raali iga noqda ilan yara iga soo daadatay because emotional ahayd so emotional iska emotional ahay so insha allah bidmilaal kariim walaalay waxaa intaas idin kaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu habeen wanaagsan maalin wanaagsan adduunka meel walba aad ku nooshiin ilaahay subxaana watacaala waxa ka baryaya aad kuwii jannada firdowsa isku arka ilaahayna naga dhigo amuurtiina oo mataqaanaa ee xalaalaha inuu ilaahay idin saalo qof walba amuurtu leh inuu ilaahay subxaana watacaala u sahlo anigana ii soo duceeya anoo idin soo duceynaya insha allah marka intaas maxaa idin kaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu